ma ogtahay dhegaystow inay maalin walba dhacdo arrin la yaab ah. Haddii aad nagu cusub tahay marka ugu horeyso, waan inaad noo sabgareysaa, noo leegareysaa, noo sheergareysaa, nala wadaagtaa waxa fikraddaada. Haddana ku soo dhowaada, ma ogtahay in nooca dhiigga AB uu qaadan karo dhammaan noocyada kale ee dhiigga? Ma ogtahay in baaryaraha uu yahay xubinka ugu weyn jirka bil'aadamka? Ma ogtahay in caalamkii ugu horeeyey dalalka Islaamka ee ku guuleysta abaalmarinta Nobel Prize ee cilmiga fiisikiska uu ahaa Professor Maxamed Cabdisalaam oo u dhashay dalka Pakistan? Ma ogtahay in maskaxda bini'aadamka ama bil'aadamka adeegsato 400% oksijiinka dhiigga? Mana ogtahay in bil'aadamku yahay xayawaanka keliya ee u seexda dhabarka? Ma ogtahay in waxa sababa bidaartu tahay marka uu qofku ka yaraado hormoonka androgenka? Mana ogtahay in malabka uu yahay cuntada ugu waqtiga dheer in ay taalo? Ma ogtahay in yaxaaska yahay xayawaanka aan awoodin inuu soo bixiyo carabkiisa banaanka? Ma ogtahay in xayawaanka doofaarka uusan eegin karin cirka sare? Ma ogtahay xayawaanka geelu uu noolaan karo ama xayawaanka geela ah inuu noolaan karo 25 sano? Tahay xayawaanka faraska ahna inuu noolaan karo 35 sano? Tahay xayawaanka maroodiga inuu noolaan karo 70 sano? Haddii aad naga faa'iiday, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay dhageysigaaga iyo waqtigaana gelisay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaad dhabtii waxaan u malaynayaa inaad naga faa'iiday, anagana si aan adiga mar walbo aan u soo gelino aan dhiirigelin kaaga helno. Ha naga ilaabin inaad laayg noo saarto, noo sabgareyso, noo sheergareyso wixii fariintaada iyo fikraddaadana aadna lagu soo wadaagto halka hoose ee communityga fiidiyogani aad dhegaysanayso. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiina. Salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.